walaalkaa sugayo hadaa soo falow garayso haddaad loofu kuuli weyso walaal waxun baad samaysay. weli ma jeceshahayna? Waan jeclaan jiray. Haddana? Agteyda wuxuu ka noqday wax tegay. Iyo gabadhan xanuunkaaga? Indhahayga fiiri, soo uma jeedid in aysan waxba iga maqneen. Markaad hunuudha qaaday, hata lalbada halqaaday, daymadaha ilqabaad kale, iqoraan. wixii qalad dhacay haddaan saxayaa ana qaatay qaladkayga sumi sori macan sori bebi sori gayraaliga noqo kitaab soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya ma muqdisho mise inta kale muqdisho aad iska maqnaa ku dee laakiin inta kale way iga badan tahay hal dollar hadday siiyaan average baa leh waxay qarsoomaha ku dhalay arag maxaa dhacay musqusha way igu soo galaan oo qubaysanaa inkaar qabiy dabaalkii aan wadanaa ku dhahay adoo qaawan mu hadda ninka ku arkay wax ku qarsanaa male miya allahaa kaala waxay qarsan male haddaba hadeertana kuu dhacatay waxaa lahay gabar ni qaawan hadduu arko dabeed arrimaha xaggeenna udhiibi hebkeyo xigaalka si aanay u moodin xiiso dartay u ilmi xaabibti Thank you.
adigoo jilbaab gaduudan laamiga jambigiisa taagan intaan dib kuu jaleecay qosolsoojo kamaada siinan adigoo jeemis tabalqaba jaakad aan ammaan ku qaatay labo faroodna ii daran tahay ishaa soo imaada